waxay go'aamiyeen in ay dhammaan deegaanada Soomaalidu degto ee ka kooban gobollada Soomaalida Itoobiya intii ay saameysay waqooyi bari Kenya, Jabuuti, Soomaaliya oo Puntland, Somaliland inay ugu deeqdo 4,000 oo booyadood oo biyo dhaamis ah. Sarkaalka aad muujiseen magaca dowladda iyo shacabka deegaanka Soomaaliba waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Adna nala qaybsateen culayska Ilaahay, culays ha idinka qaado Ilaahay. Waxaa idin kaga baryay sadaqada aad bixiseen, yacni meeshaad ka qaadeen meel bar kale, Ilaahay inuu wax bar kale inuu idinku bedelo. Ilaahay miisaanka xasanaadkaaga kuu saaro, Ilaahay ku barakeeyada iyo ubadkaagaba iyo tiimka Dahabshiil Gruuba. Maanta cusbitaalka waxaan nala ku wareejiyey Dahabshiil Gruuba nagu wareejiyeen mishiinna casri ah oo runtii geeska Afrika aan ool. Maanta waxaa sharaf weyn iyo karaamayn noo ah inaynu shirkadda Dahabshiil Gruub kala wareegno mid ka mid ah agabyadii ay ballan qaadeen xilligii uu emergency-gu waddanka ka dhacay. Ballanqaadyadii ay sameeyeen shirkadda Dahabshiil Gruub dhammaantood waa ay wada fuliyeen. Shirkadda Dahabshiil oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee inta badan ka shaqeeya arrimaha xawaalada, bangiyada iyo dhinaca isgaarsiinta ayaa waxa ay ka mid tahay shirkadaha inta badan iyagu gacanta ka geysta arrimaha samafalka. Dhowaan shirkadda Dahabshiil Gruub qaybteeda Dahabshiil Foundation waxay 4,000 oo booyadood oo biyo ah ay markaasi ugu deeqday dadka abaaruhu ay saameeyeen islamarkaana biyo la'aantu hayso ee dalalka geeska Afrika ku nool. Madaxa qaybta isagu markaasi Dahabshiil Foundation ayaa arrimahaasi ka hadlay. Waxay go'aamiyeen in ay dhammaan deegaanada Soomaalidu degto ee ka kooban gobollada Soomaalida Itoobiya intii ay saameysay waqooyi bari Kenya, Jabuuti, Soomaaliya oo Puntland, Somaliland inay ugu deeqdo 4,000 oo booyadood oo biyo dhaamis ah. Dhinaca kale waxa ay shirkadda Dahabshiil Gruub ay kaalmin weyn ka geysatay abaaraha ka jira dowlad deegaanka Soomaalida iyadoo 4 milyan ay ku wareejisay oo markaasi bir madaxda maamulkaasi gaar ahaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo halkaasi Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba maareeyaha guud ee xawaaladaha Dahabshiil Gruub Maxamed Cabdisamed ay iyaguna halkaasi ka hadleen. Shirkaddu imika waxay soo gelaysaa nidaam investment ahaan oo codsigii iyo baaqidii ka yimid madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiiradii maalgashiga ku nimid. Dhowaan shirar baan ka qayb galay, runtii investmentkii opportunity-gii meesha nooga muuqday baan horta aan ugu soo hirinay inaanu meesha deegaanka maalgashi ka samayno. Gargaarkan aad u fidiseen dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed ee deegaanka oo dadkiinnii ah laa shukran calaa waajib, laakiin haddana sarqaanka aad muujiseen magaca dowladda iyo shacabka deegaanka Soomaaliba waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Saad la socotaan howlaha abaaruhu waxyaala soo noqnoqda weeyaan. Soomaalidu waa dad isu gurmada oo isu xeer dhigta ayay ahaayeen mar walba. Marka idinka keliya ma aha oo deegaankiinnii gargaarayay, cid walba oo Soomaaliyeed oo meel kale joogta laftigeedu, kuwa Kenya jooga ha noqda, kuwa Jabuuti jooga ha noqda, meel Bacha jooga, iyo cid walba gargaar bini'aadamka qayb qaadanaysa waan soo dhaweyneynaa. Maamulka gobolka Togdheer ayaa iyaguna deeqinta la eego gaadhaysa 1,300 oo booyadood oo biyo ah. Shirkadaasi Dahabshiil mas-uuliyiintooda halkaasi gaar ahaan Siciid Colaad oo gobolkaasi u qaabilsan Dahabshiil Gruub uu ku wareejiyey maamulka gobolkaasi. Maamulka Dahabshiil halkan gobolka jooga Togdheer iyo guud ahaanba Dahabshiil heer national waxaan ku doonay kun booyadood oo si dhabar ku marayno. Hore kolley shirkaddu guddida abaaraha waxay ugu deeqday $1,000 oo ka horeeyey tan iminka. Imikana 4,000 oo booyadood kolley dhulka Soomaalidu digto dhan baa loogu deeqay, laakiin Soomaalida 1,200 oo booyadood ayaa loogu deeqay Dahabshiil Gruub oo ugu deeqay. Maamulka Puntland ayay gaarsiiyeen deeqo kala duwan. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyana waxa ay ka qayb qaateen gurmadka abaaraha iyo arrimaha samafalka ee deegaamadaasi ka jira. Warshad weyn oo soo saarta oksijiinta islamarkaana wax weyn ka tarta haamaha waaweyn ee laga buuxiyo oksijiinta ayay isbitaal Martini ka hirgeliyeen, iyada oo markii uu socday cudurkii COVID-19 ay isbitaalkaasi
wax badan la qabteen gudoomiyaha guud ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya shirkadaasi dahabshiil group u qaabilsan Xasan Cabdi Cawad iyo wasiirka caafimaadka ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo gaasimaha isbitaalka Martini ayaa iyaguna ka hadlay deeqdaasi dahabshiil group ay gaarsiyeen waxaan jecelahay inaan wasiir aad iyo aad ugu mahadceliyo shirkadda dahabshiil group oo markii aad xaaladda noogu adkayd oo oksijiin la'aan iyo oksijiin yari xog leh ay jirtay hirarkii isxigay ee coronavirus garatay inay noogu deeqdo warshad joogto ah oo asad ah oo maxaa lahaay wax weyn oo bulshada Soomaaliyeed dadka ay ka dhaxlayaan ayna isbitaalka u iibiso inta hadda furitaanka iyo xarika jarka la gaarin warshadda waxaan ku bilownay inaan isticmaalno maadaama ay baahi jirtay waxay inoo keeneen dahabshiil technicianskii ama farsamayaqaanadii warshadda rakibi lahaa iyo sidoo kale kuwii ka shaqaysiin lahaa waxaa kaloo loo tababaray shaqaalo ka shaqeeya warshadda maaraynteeda maadaama sidoo kale warshadda ay la socoto waxyaaba la xiriira badqabka shaqaalahana safety procedureskeeda ayadana waana la baray turki baan ka soo iibinay warshaddana waxay leedahay 2 sano oo imika garantiino ayay leedahay waxay soo saari kartaa 1,400 litir ayay maalintii soo saari kartaa mar baad ugu saad u qaybsatay ku xiran tahay haddaad doonayso inaad 10 litir ka buuxiso waxay noqonaysaa 1,440 haddaad doonayso inaad 20 litir kars ku samaysana oo cylinderska 20 litira aad ka buuxisana waxay noqonaysaa 270 cylinder haddaad 40 litir ka buuxinaysana waxay noqonaysaa 60 cylinder bay ayay maalintii ku buuxinaysaa marka adigu waxaad isku geyn ahaan waxay soo saaraysaa 1,440 litir oo oxygen u diyaara in bini-aadamku isticmaalo biyuratigeedu ay gaarayaan human consumption adna nala qaybsateen culayska ilaahay culays ha idinka qaado ilaahay waxaa idin kaga baryay sadaqada aad bixiseen yacni meeshaad ka qaadeen meel bar kale ilaahay inuu wax bar kale inuu idinku bedelo dahabshiil group waxa ay dhinaca Soomaaliland xilligii COVID-19 kusocday ugu deeqeen $800,000 iyadoo magaalooyinka qaar ay geeyeen mishiinada lagu buuxiyo markaasi ama loogu talagalay in ogsashiinta dadka lagu gaadhsiiyo shirkad ahaan waxaan u qorsheynay 600,000 qalab noqonaya qalab aad u muhiim ah oo ah kuwa ogsashiinta sameeya mishiinada wax lagu baadho iyo kuwa naqaska ka soo saara dadkaba waxaa intaa dheer 200,000 oo u dhigma 4,000 oo qoys iyadana oo dadka maaragtay lagu caawinayo ama raashin loo siiyo ama dawooyin loo siiyo ama kaasha loo siiyaba guud ahaan shirkaddu intaasaan ugu talagalay sidii caadada ahayd shirkadda looga bartay ama aad iyo aadan ugu mahadnaqaynaa shirkadda dahabshiil group oo deeqdii koowaad oo aad u luxdan maantana soo gaarsiisay runtii waxaan ka gudoonay $600,000 iyo $200,000 oo kaasha iyadoo isku dhan markaa wadarta guud isku dhantahay $800,000 ayaan ka gudoonay baryahan u dambeeyey shirkadda dahabshiil group waxay kaalin weyn ka qaadatay sidii wax looga qaban lahaa sicir bararka iyo shidaal bararka waxaanay toddobaadadii u dambeysay ay Soomaaliland keeneen tankar shidaala oo markaasi ay sheegeen inay hoos u dhigeen qiimihii shidaalka sanadkii 2008 waxaa sidan oo kale u dhacday in qiimaha sicirka raashinku kor u kaco gaar ahaan bariiska waa shirkaddu keentay dahab rice bariis lagu magac daray oo markaasi 2 markab ahaa waxaana hoos u dhacay qiimihii bariiska ee xilligaasi shirkadda ayaa ku suntan mar walba in ay bulshada isla garab taagto taageerada iyo gurmadka ay u fidinayso gaar ahaan bulshada Soomaalida qaybaheeda kala duwan ee dalalka geeska Afrika ku kala nool dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto
sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhexdiri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.